faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxay markab ku gubtay deegaanka Murcaanyo ee gobolka Bari sida warbixin amurtani ku saabsan magaalada Boosaaso uu naga soo diray wariyaheena Xasan Haykal markabkan ku degay kuna qarxay deegaanka Murcaanyo ee gobolka Bari ayaa waxa la sheegay in laga lahaa midowga Yurub ah una kamid ah maraakiibta dagaalka ee ilaalada xeebaha Soomaaliya wararka TV ga kalsan uu ka helay deegaanka Murcaanyo ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda aan laga warheynin sababta uu u degay markabkaasi iyo waliba waxa uu qarxaas uu ka dhashay gudoomiyaha deegaanka Caluule ee gobolka Bari Sultan Cali Shire Maxamuud ayaa noo xaqiijiyay in ay ku sii jeedaan meesha markabkaasi uu ku degay ayna soo xaqiijinayaan sida ay wax u dhaceen maya wax uga kaba hayno meesha uu ka yimi iyo cid lahayd hase yeeshee waxaanu loo qiyaasaya ama u qaabi karaa maraakiibtii naagta oo xaraabiga ahayd oo waxa weeyaan badda ilaalinaysay weli cidna soo gaartay ma hayno markii laga reebo annaga oo isu diyaarinayna barilaada aadi ka wardoono isla maantaba waxa weeye ciidamadi waa maqan yihiin oo waa diyaar garoobay qayb kalena waa ka dabatanaysaa haddaanu bal waxa weeyaan soo wareegayna birriga ciidamadaba cabdi jaamac oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ka waramaya waxyaabaha ay indhahooda ay ku arkeen iyo weliba sida ay wax u dhaceen wax daba oo kor ubinaa kor u baxay lama arkayn laakiin jigtaas keliya la maqlay dab kor u baxaynase ma jirin aduu badda kor u booday markuu baalku badda hoos galay badda kor u booday ka annagu si dab wax daba oo hadda qaraxa oo daba aan uma arkayn laakiin jug fiican baa dhacday oo dadka wareerisay gobolku waa dhahay saxiimada iyo waxbaanu diray oo meeshii waxba la garan waxaba nimay noqotay wax soo caariyana hadda ma hayno dhanka kale qoraal uu bartiisa twitterka uu soo geliyay xafiiska howlgalka la dagaalanka burcadbadeed ee soomaalida ee midowga yurub ah nivor ayaa waxa uu ku sheegay in ay ka warqabaan dabka qabsaday markabka dagaal oo ay leeyihiin ciidamada midowga yurub waxaan xaqiijinaynaa in wax shil ah uusan ka dhicin maraakiibteena dagaalka ee ilaalada xeebaha soomaaliya dhammaan shaqaalaha maraakiibtaasi waa ay bad qabaan mana jirto wax dhibaato ah oo soo gaartay sidaasi ayaa waxaa lagu yiri qoraal howlgalka ciidamada midowga yurub ay soo dhigeen bartooda twitterka waa markii ugu horeysay qarax noocan oo kale ah uu ka dhaco markab dagaal oo ka mid ah maraakiibta ku sugan xeebaha soomaaliya Xasan Haykal Kalsan TV Boosaaso